halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada wariye waxaan idinka ino arayda waxa ugu dooroon dagaal lagu jabiyay qotida oramada oo ka bilaabmay Gurdhaamoole Fahad Yasiin oo sheegay in oo shahabar gidil isaga soo dhigay gashantidii Grand Ali afa sheegtay in hureka yaata aanay ka fursan doonin meesha uu weydarto ruushka oo barka soo taagay saddex wiil oo ka soo dagaal tagay London Ethiopia oo dani uu sheegtay Suudaan iyo Masar oo guluf la labaya xubnihii guddiga doorashada Soomaaliland oo loo daba ka dhiibay golaha wakiilada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isla soo mutaxay inuu ka badbaaday isku daydi su'aalo lagu boobay taliyaha ciidamada Soomaaliya Nuxtaani oo ka dabshitay gurigiisa dayaxalaha 32,000 oo arday ah oo maanta u kado loobsaday imtixaanka Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo dib uga gurtay mudaharaado ay indho waalaba ku taamayay qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen ugu horeyn daawade waxaa la sheegayaa in dagaalkani ka bilaabmay qeydka u dhexeeya oramada iyo Soomaalida gaar ahaan beesha gure abaara 12 maalinimo ee daraad xogaha dagaalkaas ka helayo Taar TV ayaa sheegaya in dhaawaca iyo dhimashada labada cool ay kala bateen iyadoo dhigta dhiigga loo daray 16 askari oo ka mid ah maleeshiyada oramada kuwaasoo laga furtay Kabiya Karimba waxay siteen kadib markii raqdooda laga tallaabsaday dhinaca Soomaalida waxaa la sheegay inay ka qurbaxaan laba halgamaa halka laba kalena la boogadhayaayo adduucda kale waxaa la xaqiijiyay in ciidamada federaalka dalka Ethiopia ay u kala baxeen gure iyo qotida oramada maadaama waxba laga akhrisan waayey lagana dhageysan waayey tala kasta oo ay soo jeediyeen kuna kala badbaadinayaan labada dhinac iyaga oo loo arkay inay la safan karaan oramada taasi soo duuday in qotida ah laga subkado kabahooda iyaga oo laga ilka xeeraystay goor cilcilo waa cadceed duna dhacday oo dagaal koolkamaayo ayaa dagaalyahamiinta beesha gure ay isu dalaandaliyeen baa la yidhi deegaanka Jibriga waxaana dab la qabasiiyey min gees ilaa gees tiyo meeshaasi ku dambaysay qaba yurugbo markay halkaa ka cagataagatay waxaa goobta soo gaadhay baa la yidhi ciidamada federaalka dalka Ethiopia uu hoggaaminayay sarkaal Soomaaliya oo u dhashay beesha gure isagoo ka durantay in colka marka la jabiyo ee uu midba meel ka dhaco inta fiixadka ah aan laga daba tegin dhaqanka Soomaalidana uu ahaa in laga hadho oo aan maatada iyo guryaha la gubin wuxuu ka codsaday baa la yidhi in hal maalin fursad la siiyo isagana ay ixtiraamaan sidaana dagaalka lagu agiyo taasoo la sheegay in beesha gure iyaduna aqbashay dhalinyarada iyo gurboodkii dagaalka galay oo xaalkoodu hawisiisi ayaa la sheegaya inay gacanta ku soo qaateen dhagaha oramada iyo madaxyada qotida oo la gowracay dhinaca Soomaaliya haddii aynu isu xilibno wiilkii jeer Soomaaliya la holin waayay ee Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo warramayay mid ka mid ah duulka afluulotada leh ayaa markii ugu horreysay sooyaalka ka warbixiyay arrinka gashaantidii dhankiisa lagu tuhunsanaa taas oo la qabay inay gacantiisa ku baxday Fahad ayaa sheegay inaan isaga la isaga soo dhigin gabadhaas balse ay dilkeeda maamudeen koox xabar gidiir ah oo ra'iisul wasaare leh oo xildhibaano leh oo wasiir leh oo Al-Shabaab leh wuxuu sheegay in gabadha lagu qaaday baabuur uu leeyahay wasiir xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo shahabar gidiir daxdhiga kaasi oo geeyay xaafad magaceeda lagu sheegay Dar es Salaam sida Fahad ku garamayo inanta ayuu sheegay in loo handaabiyey sidan iyo dhulka ay Shabaab gacanta ku hayso gaar ahaan deegaamada Jilib iyo Jamaame wuxuu biniixiyey in loo gacan geliyey nin ka mid ah madaxweynta Al-Shabaab oo magaciisa la yidhi Mahad Karatey isla markaana taxdhiga isla oo shahabar gidir Fahad ayaa sheegay in dilka gabadhan ay isu barkadeen dalal qalaad oo aanu magac dhabin iyo duul sokeeya ah oo uu ka xusay Rooble Mahad Salaad Al-Cadaala iyo Mahad Karatey Fahad Yasiin ayaa intaa ku daray in laga geesiyo gafuuray kol uu doonayay inuu xamar ku soo laabto isaga oo aan joogin markii shilka shirqoolka gabadha la fulinayay xogaha kale uu Fahad bixiyey waxaa ka mid ahaa arrinka dhex maray isaga ah iyo dowladda Jabuuti oo uu sheegay in dil loo maleegay balse eebbe ka samata bixiyey wuxuu sheegay in Jabuuti maalin gelinka lagu leeleelinayay laguna silcinayay islamarkaana la dabacsanaa in loo daba ka dhiibo dala shisheeye warkan Fahad Yasiin ka soo yeedhay ayaa la sheegayaa inuu yahay uu raisku qarin oo uu ku doonayo inuu kaga fagado geedka garta oo dhowaan looga wacay taasoo lagu doonayo in lagu soo golo joojiyo isla markaana lagu soo oogi doono dhiiggii uu faraha la galay amiintu talada dalka ku laafiyoonayay
وليالك عاد نقل سعوتان واتار تي في ايقونا وحامان تيسسو تاقي درقد بارلمان جل جريه سومالي لان تليها عيدا مدى قلب كسيدا نوح اسماعيل تاني حير لالين تدالك ايا مسؤولين كسعودي محكبة دا وقورين مضانياشا ايا واربحين كدقي سيتليها ايا سراكيشا كليه لسعوتي تاسوك وصاب سريد حالة دقودي الدالك مركي واربحين تاه لقا دقي سيغار كمي دا حلبانا دا ايا هلو دين اي سؤالك بوبان تليا نوح تاني حلمان جامع أحمد أوغل عانا بوره أيا ويدية تليها إذا مدى سومالي لان سؤال برقنا يسيدان وحادوك تاين سلاكي للا يي أو أيس كسو دبان غنغطي إسلامر كان عيد كسو دل قيس تلو دلي يدو ولي بلد دشين أيو هدبا محاي كود عضي تلي أما محكبة دا أما حير لان تاي انت دبا سانو حبسي قال لغو بي ليو رقي كدن بي يي دل كيش رقول كاهي الله ورحمة دي لغو شنقي تليه قيب تا بليس كا قبل كا ساحل تلي عصير سرکارو هادل عیدامادا یا شیعه ای کنچ وابین حیر کویهای لچیفیانه بنان لچوچیانه بنان. اون شیعه این توجش داد اول سود دچیو خیر کوچی رو یا دو لدیب دیگانا او خیر کوچی ریکرا. اون شیعه این آنای کسور دمان دعده حیر کی وحلقه دلی سیلوگو خساسا رجوع حرن دل کعسیر. این تاکدیب اما هدی آن سؤالش یه جواب چه دان تاکو دافنا و حایس گونا سؤال ویدیه نو حتانی. حلبان مصطفی خیره یا کمی دامودن یا شکسو باحی عینا با. سواش آسیا و دیگری دو نسیدن. تری داد کمی داغران کشورمان گارهان آش ورسن کلیات کشیکت این ایدال که دیگ بخویهین. آیدون تدیگر نسیان. آو قرن کوکچیف وای کنچوگ وای آیل عیس کدونیان. مدام هرلو یلو ورسن کلی وحنو البعیو. آور کیر کن عیدو دری. هدبا تری انت اسرائیل گرین مکبیحنا اسامس کبیحنا میشید. ایلا انقدر بیاهید. نوح اسماعيل تاني ايان كقبن قابسان اسلامر كانا اسكما آنس كدد مين وحانو كدبش تايقوريجي سيدايا حلاها وحوشي غير هالي قلين باسيغي ساين وهادا كو علين ايو انا يدالك عدباتكو يهين اساقو اوملاها تليوهو كايداد هايستي انان قولها حبين اما حلدبان ورزنقل يجوغين اساقو نداو ودا حرس علي حاج عاسان او ميل هالكنا يساسو تاقي اساقو او ايق يومنايين عبد الرحمن عرو ايا نينو ايقا سياد بره ايا اسلسو جعفير ايا انوير لغو سوق اذي حرس ايا لارك ايا اساقو فرق نحسن وفره تاق تاق ايا اسلامر كان الهوان سيكت ايا علين تايدان عدادنين اي وحوال ايلا مهارين اي مربانا حق اخيرو ادي قاري اي ني سيكت اي من بدقلين اي عوشيق حرسي علي حاج عاسان ان بيد كي وحوشيغين قدار كارلوس ومري وايي وحوشيغين قاري لغو دفتاي كاسو حواريه وكسعون يلا يابي وحوشيغين بابور كالو اللي حكومة دا مدحوين بيحي قارهانا عميد كميدا قولها يوزير دا وحوشيغين وزير كاشاري قولها بابور كاسي وحوشيغين اي محكبة لتيكسان دونان او ليسيغ هاري دونين وايسيغ يالي هيسي وحوشيغين حرسي علي حاج حاسان انو كوباحي درقي يتوحن او هالكا لديك قاري وحوشيغين مركي اي مدهارات دادي هاكيان حكومة ديو وريقتين اي ويرارك وقا دا مسؤولية دا حسبية دا معارضكا إن لي ودي جريبا نينكو ايك سياد برا اي محمد عبد الله يدي او اه مراشح كحوكيان كحسبيكا وداني اي عبد الرحمن عرا او ان ميشا نو ينا اكا اوران حرسينا وحاي اقو لاب قبو جارينا يك تيسا كم موغان دونان هسي يشان اي مركا كو درسن دونين وحانو شو ايو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله هل كان وحن دوني كليب كان ما انت هذا كان وحن وقفتي inan sheego gurigeeyo oo wax weerar qorsheysan uu muuqanay oo muuqda oo la kulmay aniga ka maqan la soo weeraray gaari la galiyay gaari si qorsheysan loo galiyay ma aha markii koobaad wax ka horeeyay habeen saddex habeen ka horeeyay in gurigeeyga dad la soo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta la soo qaaday dab ku qabteen markii dabka ku qabteen iyakan way xiriir bay leeyihiin kan waxa uu yimi sida imkaanimadu u sheegeen sirdoonka yimi isla dhacdadiiba gaariga lama qaban lama baarin inamadii masaajka joogay ee gaariga la jiray ba qaar kood la yiri maxaa u sawirteen waxay muuqataa weerar qorsheysan oo ay dawladdu ku tala gashay oo ay doonaysay inay ku cabsi geliso maaha labadaas oo kaliya waxa ka horeeyay oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne mushaar madaxweyna iyo ku xigmad mushaar madax ku xigeenka markii ay dhacayeen dhalinyaradii mudaharaadka soo baxay inay sameeyeen gaari inay damcaan inay najisiyaan waxa soo dhameey waa cabsi gelin doonay inay lagu cabsi geliyo waxa leenahay waxa doonaysan dila waxa doonaysan xira waxa doonaysan qaada waxa soo cabsi gelin maaya inta doonto soo kaxayso ilaa hadda nimanka sheeganaya amniga baan ilaalinayna ee ku celcelinayay ilaaha amniga aan ilaalinayna amniga bowadininta aanu kamid kanahay ee intaas oo dhacday marba kamay jawaabin gurigeeyga la gubay adab kala suray kamay jawaabin gurigeeygan iminka waxa weeye dhacdada ku dhacday ee la dumiyay gaariga dumiyay waa gaari dawladdu leedahay wasaaradda wasiirka gaashaandigaas kale waxaana ku cadeynaysa markuu gaariga galay haday shil tahay uu joogi lahaa uu qararay waa la qabtay intu ku banjaray baa la qabtay waxa soo dhameey waa dhacdooyin qorsheysan oo loogu tala galay in muwaadiniinta
wadani mucaaradka lagu cabsigeliyo waxaanu sheegayna ergadii nootii aanu hore ugu sheegney nabada aanu hore ugu sheegney inaanu joojino mudaharaadkii inay dawladdu wado provocationkii inay cabsigelin wado inay rabshad wado inay iyadu rabshadii doonayso oo u yaaranayso waxaanu sheegayna qolada amaanka sheegneysa amaan baan ilaalinaa amaan ilaaliyaan ma jirto waxaad ka saatay leeyahay booliska iyo wasiirka shariga ku xilaynaya amaan baan ilaalinaa amaanka waxaanu mas'uul ka nahay oo hoggaaminaa inta badan mujtamaca reer Soomaaliland oo 170 ka badan ayaa labada xisbi mucaaradku hoggaamiyaan amaanka noocaas ah ayaa dadka noocaas ah rasaas lagu riday amaanka uu sheeganayo waa ilaalinaa miyaanay muwaadiniinta mucaaradka mas'uul ahayn miyaanay ka mid ahayn miyaanu ka mas'uul ahayn yaa uga mas'uul ah amaankayga dib loo geystay ka mas'uul ah waa arin ugu cabsi gelimaysaan ee wax runtay tagi runta ayay tagi waxa doontaana sameeya gargadan waxaanu sheegaynaa dunida u sheegaynaa shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation caasa cabsi gelin wadaan cagajugleyn wadaan mana aqbali doono waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto maatin liga Soomaaliland Cabdiqani Caateeya Fariid oo uu ku maras dhowday Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halhaleel uga soo jawaabay dhawaaqa lagu duray wuxuu sheegay inaanay saliya raatoona lahayn waxa uu ka towdowsiinayo gudoomiyaha xisbiga wadani isla jeerkaasna ay tahay hadur iyo hadal meel waayey intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawada waxaan idinkaga tagaynaa intaa waranay waxaanu ku darnaa moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti.